ilka xirashado ama waxaa afka terminologyga lagu yaqaano orthodhontica marka laga sheekeynayo waxa weeyaan waa takhasus ka mid ah tahasusyada ay sameeyaan dhakhaatiirta afka ilkaha kaasi oo markaa la falgala haddae ahaanlay toosiintaa ilkaha iyo daamankooda oo cilad muxuu ahaa sheegeen ku dhasheen qofka ku dhashay ama markoo weynaada kadib ee lasoo gudboonaatay

marka waxay ushaqeeyaan marka lagasoo tgo marka xiligan marka lagasoo bilaabo qarnigii toaad ilaa imika heerar bay soo mariyen markasta w la soocde marka technolojiyada cusub iyo moersoo baxaya ayay iyagana la jaanqaadiyen waxbadanba lagasoo bbedelay lakin hatan imajoogn arniga ajooga wxay ka kooban yihiin waairo iyo alastiyo is sara like waqofku marka loo xido iyadoo msitndd ka leeyihiin awood u leeyihiin in ilkihi ay dhaqaajiyaan oo ilkihiayoosiadadu waxaa ugu wanaagsan qofka ilmaha yari haddii ay jiro ina ilkeygii raarsan yihiin ama ubaahan yahay datar ogaado aar yo toan ilaa iyo sdednigaaayaa ugu wanaagsa laakinse wixii kasoo isheeya ilaa i qofka uu ka gaaro sodon jir xiligaa ayaa qofka isticmaali karaa bucda oo ah afariy toban ilaa iyo sideed iy toban xiligaasna ugu wanaagsan in qofk idho ilkaha marka hore waxaad ku fahmi kareysaa ayaa ayaa u bahan in loo xio haddaa sidaa iskuweydiio waweyaan o haddii qofku ikiis raaranihi oo mxheegilka oole o ad maley ina wadana ka dhamaatay qofka ilkiis raaran oo kale

ugu danbaynna marka isagoo da-dii ilkaha lagu dhacsi jiray oo waayilnimada kasoo horeeyay oo isagoon gaarhin ilkii sidai kaga dacsaan ayaa dhici karamaxaa dhacay maalmaha uga horreeya e ilkaha biraha marka lagu xirta kadib well maalmaha uga horeeya anaana toddobaadka uga horeeyaba qofku waa iska garanaysaa oo qalab ama biro afkiisa logu xidhay dhibaato badan buu kala kulmayaa oo laakin marka dambe uu la qabsan doono ee ugu horeyso xanuun yar inuu dareemo

qeybta dusha sare marka laga hadlayo qeybta hoose toosinteeda way kaga sahlanta markaad eegto xaalada maanta dadka ikisooadawawaeoana qo e qofk waxaa loo baahan yahay intii aan soo tataabaay markaan ku noqono waxaa loo baahanya ow qofka haduu ilka raaran u leeyah tusaalaaa micyhi agga ka soo baxay

marka waxay dhici jirtay marka qofka inuu ilka boqolle logu yeedho muxuuah ninka ilkiis weraarin laa dhado oo dadkii sidaa kudhex joogo marka hadda marka maadaama casir la gaadhay oo biray ilkihii toosina hagaajinayaan ee soo baxeen qofkii marka wuu yaro ceebsanayaa inuu bulshadii sidii ku dhex joogo marka taa marka waxaa keentay qof kasta ilkiis aanan ku qanacsanayn qaabkii ay yihiin inuu dhaktar u cararo oo ilka iska soo xidho maadaama la helay imia sheegeen faility loo leeyahay in ilki laidho ayaa marka badin karaysa in ilkaiashada hada soo badatay qaar yarbaa dha urdaya oo iyagana xaraka ka raadinaya kuwaas ku jiraan intaas unby ka koai ayuu qofkubaahan yahay inuula kulmo dtarka caafimaadka akaikaha si ilkiiis uhelo nda inta badan horta keis ku xidhanta laakiin inta lsku ogyahay appoinmen qofka loo sameynayo waxa weyaan bishii labo jeer ayaa la doonayaa dhaktar inuula korno bishii shan i toban markay marayso inuu dhaktar helo dhammaadkeedana inuu dhaktar helo ujeedad marka waxay tahay waxaa laga taxdirayaa in aladaad ama alal ilkaan ay ku yimaadaan naiixumq waxaad arkeysaa qof inuu ilka iska xidho oo muddo bila labo bila saddex bilooda ama shan biloodaaraada oo magaaladiis iskala wato oo sidiisi uu ku wato ilkaha marka maadaama ilka aanan istaa ku jirin oo xaalad ku jirashaqo ku jiraan ay yihiin marba dhinac loo carar siinayo waxaa qasab ah an toban biri kasta inuu dhaktar arko hadii inkes xaalad qaldan ama mxiish wa ka qaldi yihiin si loo ogaado intmara abadaabadawaa dhesocda mararka qaar oo mr tahay oo qofka ina bir kasoo furanto ama iish wax qalaan

intuu ka caday badan yahay ayuu ka caafimaad aka fiican yahay iyadoo she weygiilog talgal hadaba marksidaaa tahay qofki caadiga ahaaba maadaaman dhahnay sidaa qofki biraha loo xiday marka inuu ka bataa caadiyan qofka normal bi int cadysto laakiin instructn marka qofka aan siinayno waxaan ku tartansiinaa maalintiiba saddex jeer

marka sababtaas ayaa keentay in dumarka xoog ugu badaan waxaan kale ku darayaa dumarka ugu badan karaya waay aada u jecleysanayaani markay fashonka kasheekeyn dana ugu weyn alei waa habeenkasta aroos ay tgayaan kalar ina idhaan qrxba u arkeen waa laga yaaba gabadha inay habeenda aroos usocto ee kuu timaado seg maalin ka hor ee ku tiraahdo doctore dharbay slea bakaare kasoo iibsatay waay leedahay nooc u eg dharkan ee xidh

oo uu diyaari digree oo ka diyaara dandstrga ayuu wuxuu soo diyaarinayaa saddex sano oo taasus oo ilkaain ido ninka alina gel dhatarka qalinka gelaya oo sbeslista qalenka ku ah iy ninka ilkaa xia wa ismidisku sanad ay kusoo wadabartaanxs waqti ay kugsoo alii marka iyagoo la eegaa qalityga biraha iyo wadamada soo saaraya waa kala waxtar bay leeyihiin aag maxaad isi leedahay waa loogu hortagi karaa dhibaatooyinkan faraha badan ee dad badan ay u geysteynilka xiriisto kow wacyigelin oo laga rabo dadkiina warbaahinta ku jira dadkeyna dhakhaatiirta ka shaqeeya taas ayaa ugu meysan horta wacyigelinta dadkii in loo sheego waxana waxaana wixigii in wax loogu talgalay inaguo hadday ugu badato toban sano meelaha ayaa waddankiina ilka la xidhaa ama ortodotina soo gaaray lakiinse aduunka waaan ku sheegay qarnigii todobtaaad in mxasheg la bilaabay ilkaias mr dadkewaaa moodaa cimi badankama hataan dibatooyiis m ma garan karaan waa lagarandoonaa waaagaran doonaa marka labaatan sano aan wadankeena ilka la xidho oo qof kasta xidho oo la ido labaatan sano kadib aya dadkeena ogaan doonaan

qofkii si qaldan u isticmaala ama xarakaha ka raadsho ama waxa kale ha u isticmaalay isagoo u baahneen qofkii xidha dhibaatooyinkaas ka dhalanasa marka dadka sidaa loogu sheego ayaa laga baaqsan karaya ogaadm adweda inta badan sideed bilood ayaa ugu yar oo qofku mux natiijadiisa kusoo bixaysa waxaa ugu badanna oo qofka kiiska ug adag ugu adag laba sano inuu dhaafo ma marka ilkihii miyay laba sano kadib hadi qofka u xirnaado kadib ma lagayaaba aaadd in halkeeda kasoo bilaabato my xaalada kama soo bilaabanayso wey jirtaa dad ilkaha marka laga furo oo halkii ay ku noqdaan laakiin aladaad badan baa jira qaladaadka hadii muxu laga baaqsado oo standard lagusoo wado qofka hadii laga furo bal retinr lahado oo caaga lix bilood la xirnaanaya ayuu qofka isticmaalaa intaa haduu isticmaalo regenertna laa ay maryan ositnkg ku qabsanayaan wa isbedel hadhood dib dambe u kaga imbal isadaa waad kiiska ug adag hadi lab ano itaa aba sanolaga kari waayo waa wanaagsa in qofka laga uro waaa ka dhalansa sadex sano iyo afar sano iy qofk inta la gaadho dhibaatada ka dhalo doon markaad aad hayst ayaa ka muhiimsan in la hagaajiyo marka horeb artaaninagu no qofkan ilkiis inayna xumaanin ayaa muhiima oo ilkiiisa u joogaa ardadooafalumaad injogan aakiin hadaan niyadan ku qabano in ilka la toosiyo oo ka dhala doonta sanado sed sano afar sano an sano oo qofki hadhowdii saameyn ilka la-aan ama ilki ina ka daataan ee dhici doonta waa lagaga fiicanyamarka waaaleda qfka ku ogaankarain ilkaesadu ay dhibaato ay kusamaynayso ama ay anuun uhorseedayso a maxaa ka mid wayaabaa ku dareemi karoay taa inuu dib ugu noqdo mee ogu e horta qofka jidwel baa loo sameeya in isaga uu ka dareemo intay dhibaato kusoo socoto inuu la maqnaado ma aha shan i toban markoo aan leynaha dhaktarka ha kusoo noqdo qofka waxaa laga taxadirayaa waxaana la ogeyn inay dhacaan hadhowda dhibaato ay keenaan laakiinse dadyo qaar baa dhacaysa marka mxuah shan bilood

ell waxaan kula talinayaa horta qofkaan u baahnayn dumarka hawbandaadaan hadaadan u baahnayn mid fadlan ka joog kan u baahan hadoo xidho waa inuu dhaktarka si toosa ugu xidhnaada oo instructionkii la siiyo aata kan hadda kadib uu doonayo aanan u xidhnen u baahan oo ilkaana u xidhneyn waa u faaiido sida ugu dhasiyabadan intana dadiisa aynan ka rorin

هادي يا شيرة عفمات كاغوح وكتيرة قاع مهاجة هاكا عفمات كاستان وحقوقها غيا هيلن كاتوها انا لايدا عفمات خبو انا كسن واي شعر ما هو عيقل انت عفمات كابل شدا وعندو كوكسوك بنا برنامج كا مواضيع كا لدون ولا حرير تاع عفمات كا لو كو مرتي غادي ندى خاطير تا يا خبر ذا عفمات تي في فرينس تاع عفمات وعيقل وقت